een ku soo dhawow een VOA magaalada Muqdisho wada joogna waxaad ku soo laabatay een ku dhawaad 5 sano kadib markii magaaladan laga dhoofiyay marka bal inta aanan dareenkaaga hadda aadin sawir yar oo gaaban naga sii sida xarigaagi iyo dhibistaadi ay u dhaxday haasan Falastiin horta waan ka hadlay dhowr jeer haddana intii ma ku celinaya ana waxaan joogay magaalada Muqdisho muddo waan deganaa marka waxaa kaloo dee iyadana reer ii deganaa gaalkacyo anoo marka intaan ka safray Muqdisho waxaan tegay gaalkacyo xaafadaydi maana tegina hotel baan yaan degay anoo keligay hotelkii aan degay baa habeenkii waqti aan malahayo 9 fiidnimo ka horreysay yaa lagu soo weeraray albaabka lagu garaacay albaabkii waa furay anoo garanaya in ay mushkiladu taagan tahay sida loo garaacay xaaladu sida ay tahay anigu oo dareemayay inaan runtii wax walba mudan karo oo aan nin ahaa xog iska hayo dowlad la dagaalamay Itoobiya la yidhaahdo Itoobiyana waddanka ay maamusho mandaqada yaryar oo iyadoo ay dhammaantood kontarash inay jiraan waddanka isaga talagashanayn xataa Muqdisho lafteeda saameyn culus bay ku lahayd dowlad goboleedyada saameyn badan bay ku lahayd marka waan runtii waa fayiga laakiin haddana ma qalabaysnayn anoo marka taa ogbaa yaan furay ciidan baan meeshii ugu yimid riddii xidhay isqaybiyo isu qaybiyey qoraalkii kale xidahooda iyo dhexdhexaadkii la mari jiray iyo dariiqyadii oo dhan waxay leeyihiin baan halkaa ugu yimid ciidan oo sugaday ahaayeen ciidankan inuu ciidan Soomaaliyeed ahaa baan garanayaa af ahaan laakiin ma garanaynin Itoobiya bacdama ay waddanka soo galgeli jireen laasim laakiin dad Soomaaliyeed inay ciidanku bihiin qiyaasiisa markaasi in lagu dhoofin karo oo lagu gacan gelin karo Itoobiya mise waxaa islahayd xamar unbaa lagu xiri doonaa ama meel Soomaaliya aniga horta qabashada halkaas ay ka soo bilaabatay saddex habeenba waxaan runtii filayay saacad walba in aanan meesha ku sii jirin inaan la ii dhoofin doono Itoobiya la ii qaadi doono maan iskaga talagashanaa maxaa yeelay dhaqan buu ahaa jiray oo 12 sano ilaa laga soo bilaabo 1996 laga soo bilaabo dadkii waday halgankii oo wana reformudka ka ahayd ummad Soomaaliyeed ay lahayd meelo badan oo kale laga qabtay laga dhoofiyey walow ay ahaayeen dowlad goboleedyo iyo meelo yaryar oo maartay heera gaar ah ay maamul hayeen hadda waad soo noqotay maalmo yaraa joogtaa 2 maalmood magaalada Muqdisho maxaa dareemaysaa farxad aad weyn waxaan soo noqday waqti dheer kadib anigoo sharaf iyo karaamo leh oo zaciima dalkaygii iyo dowladdaydii iyo dadkaygii waan kala kulmay soo dhaweyn aan loo kala xadhin dowladdii xukuumaddii hay'adihii kala duwanaa golihii wasaaradda labadii golee baarlamaanka hay'adihii kale dowladda amnigii cadu walba waxaan kala kulmay soo dhaweyn aan la qiyaasi karin runtii aad baan marka ugu faraxsanahay sida ay wax u dhaceen iyo sida aan ku imid iyo sidaan hadda ku joogo ra-iisul wasaare waxa uu ku siiyey calan iyo bilan maxay kaaga dhigantaa waa guul runtii weyn waa guul taariikhi ah waxayna ahayd macnaheedu shalay nimankii xilka hayay aniga ii dhiibay cadowga waxay iga dhigeen qof aan waddanka waxba ku lahayn aan u dhalanin bay iga dhigeen xuquuqdaydii iyo sharaftaydii iyo karaamadaydii iyo isirkaygii Soomaaliga ahaa oo dhan bay iga saareen meel kaga dhaceen isagoo marka ra-iisul wasaaruhu taa ka turjumayay iga raaligeliyey iga xaalmariyey calankan usoo dagaalamay inaan lahayn bay u huwiyey sidii Soomaalida isu xaali jirta bay u xaalay sidii la isugu tacsiyeyn jiray bay ugu tacsiyeyey si dhammaystiran ba asaga iyo golihiisii wasiirada iyo baarlamaanka labadiisa golo wada joogan iyo la igu soo dhaweeyey la igu xaalay la igu macsuumay goobta aan joogay
ee lagu xaalmariyay ee calankii mad Soomaaliyeed ee hibada lahaa lagu huwiyeyna waxay ahayd goobtii lagu go'aamiyay inaan ahay argagixiso aniga iyo qaryada Soomaaliyeed ee u halgeeyayna inaan ahay argagixiso dhibaatan aan ka wadnay waddanka Soomaaliyeed anagu waligaa taariikh waxaan dalka Soomaaliyeed iyo umad Soomaaliyeed u tarmay waligaa aan wax yeelin taariikhda ma jirto dad weyn dhageysan doona wayna arki doonaan xataa dadka dagaal la sokeeyay galay ma aan ahay qof Soomaaliye xabad kuma ridin hanti kama dhicin bal waqtigeygo dhan baan geliyayba meesha marka saal la iga galay yay ahayd maxaa ku haboon markii la isweydiiyey sida ugu haboonayd ee la igu xalmarin karay waxay isla goobtii noocaas ahay ee argagixisada la iga xukumay aniga iyo qadiyada Soomaaliyeed ee loo halgamayayba in ummadda Soomaaliyeed la tuso in meeshaasna lagu xaalo meel kale oo dhan waxaa ka muhiimsanayd goobta laftigeeda ma ku bogsiisay taas oo dhaawacii xargaagii iyo dhiibistaadii ma bogsiisay mar hore aan Falastiin ay anigu waan qanacsanaa xabsiga anigoo ku jira yaan waxaan ogaaday in la ii hiiliyay runtii markaan xabsiga kasoo baxay baan taa sheegay anoo xuquuqdadaysan oo arkay in la igu xadgudbay dadkayga iyo dalkayga iyo dowladaydii in runtii la igu xadgudbay anigoo arkay ya cadawgii aniga gacanta ugu haya waxay ii sheegeen dalkii Soomaaliya inuu rugmanayo shacabiga inuu kacay baarlamaanka inuu kacay xaaladdu inay cirka marayso markaan ayaga wareysan waxay ii sheegeen adiga unba dadkii oo dhan qalbi dhagax sababta loo dhiibay hal la cadeeyo maxaa jiriira waxay i weydiinayaan markaa ma waxaa jira urur oo wana laf oo kale ama oo wana laf waxa ahaato oo dhammaan waxay ku fidsan yihiin isirka Soomaaligu meesha joogo min Jabuuti ilaa iyo NFD ma waxaa jira dad isku xidhan oo organization oo dadka kiciyay oo dareenkooda hal mar iyo baarlamaanka iyo siyaasigii iyo aqoonti hal mar kiciyay maa jira maxay tahay sababta waxaan heerka ay u gaadhay arrintu ay i weydiiyeen waxaad ahayd nin jabhada oo dagaalamayo oo duur ku jiraad ahayd oo xaaladdu mar walba geeriyo nolol dhexeeya dadka maadan raashin siinayn maadan u shaqeynayn maadan wax dhisaynin mushaar maadan bixinayn maxaa dareenka intaa la eg dadka gaarsiiyay bay weydiiyeen intay ii waramayeen ayaan waxaan gaaray farxad heerkeed aan la qiyaasi karin oon gartay markuu waa ilaaladii xabsiga lagugu hayay Itoobiya halkii aniga xabsiga igu iman jiray ahay mas-uulka ka ahaa xabsiyada ayaa iiga waramay xaaladdan xilligaas qulubtaydu waan qancay runtii waxaan dareemay farxad aad u weyn waxaan dareemay ehelkaygii iyo Soomaali oo yacni waxaan arkay hal qoys ah oo inaan nahay waana nahay runtii hadda waxaa la ii sheegay in imaatinkaagii caqabado ay ku timid markii hore aad imaanis ma waxaa jira wax caqabado ah oo imaatinkaagii magaalada Muqdisho soo muuqday waa maxsanta waa su-aal waan sugay in la weydiiyo saan ognahay waxay ahayd inaan imaado maalintii khamiista ahayd dowladda qoladan xukuumadda farmaajo iyo qoladiisa madaxweynaha xilligiisu dhamaaday hadda waqti yar uu sii artay inuu meesha ka baxo waxay qaateen go-aan ah inaanan waddanka imanin waxaa marka la amray diyaaradaha kasoo duuraya Nairobi inayna aniga isoo qaadin amarkaas la bixiyay si ku ogaatay ma ogeyn markii hore aniga Nairobi uma soo goosan tigidka waxaan rabay intaanan Muqdisho imanin Kismaayo dad ehelkayga oo meel u socday joogaan inaan sii maro iyaga aan la kulmo aan la dardaarmo aanba bixiyo diyaaradana markii dambe aan hadaan sidaa ku soo aado nasiib wanaag marka meeshii ay iga filayeen in diyaaradaas aan isla kadeedano oo dhaado kuma qaadayno aniga waan ka leexday manu ogi markaan ka leexanahay si daacadaan uga leexday oo qaraabii ehelkeena aan babaxiya salaamo oo muddo aanan sharag markaan ka degay airportka Kismaayo yaa waxaa la ii sheegay in amar la bixiyay xalay fiidkii diyaarad keeni karta Cabdikariin Sheekh Muuse qalbi dhagax diyaarad keeni karta xamar inayna jirin diyaaradda keentana lagala noqonayo ruqsad yaa la ii sheegay wixtaanaan sameeyey waxaan ogaaday arrintaas inay xaqiiqo tahay markay ogaadeen inaan Kismaayo ka degay
وحا لقاتي جوانا انا واحد دول لماذا انا كسماي انا نوبحن لا بدي ارضوت بوب حشر سلاح وتكوي علي لا بدي ارضوت ميدو مركز دم وحا وبح الركاب كده تكيس خير كسماي انت اسكت دكيس بو هون لو بحضي بدي كلام قبل هذا ميد كم ده يا ايضا او بحضي حاله ده سا مركز بعدي كنتي waxyeelada iyo dhibaatooyinka marka saa ku timid ee dhibaatooyinka iyo waxyeeladu ee dalkan iyo jawrka lagu falay waxaan qofkii lagu bilaabay waxaan rajaynayaa in aanay qofkii ugu dambeeyay haddana lagu jawr falay ee la xumeeyay in la iidiido dalkayga marka la inaan soo galo ka ku bilaabtay baan ahay ka ku soo gabagabowdayna aniga ah waxaan ku imid dadaal dheer way xukuumada ay raisul wasaaraha ay gale ya waxa la ogolaaday in falaayadii ay kismaayo in ay aadaan meeshoodi kismaayo in loo duulo waqti gaaban oo afarti galabna may wax kala oo wax dhiman aan dhaho wax dhiman ee diyaarad halka timid rakaab siday rakaabkiisa kale laga dajiyay ee robotka laga dajiyay oo mali iska dhooban ay soo qaadan halkaas ay keenay taas aan ma soo raahay sidaas aan ku imid xilli adag aad timid oo doorashadu way dhacaysaa saacad ka dib dad badan waxay u arkaan in imaatinkaaga uu yahay olole lagaga soo horjeedo dib doorashada madaxweynaha hadda joogaahi uu rabo iyo ra'iisul wasaarihii hore xasan cali qeyro oo isna musharax ah in aad u timid inaad saameyn ku yeelatid ololahooda doorashada ma way ka mug weyn tahay waxaan u imid xamar inaan qof la dagaalamo personally inaan ku sameeyo qof Soomaaliya oo taagan doorasho aniga taa uma imanin qofka dooranaya aniga ma baarlamaanka dooran lahaa anigu galaangal uma lihi oo ismaba aragno badanaa way jiraan dad aan isa salsalaanay marka mana aha cod dadweyne qof iyo cod oo sanduuq la dhigayana meesha ma yaalo marka waxay ku soo bixi doonaan ama wax ku waayi doonaan waxay gashadeen shacabiga Soomaaliyeed iyo kalsoonida ay ka haystaan ayaa ama ku soo bixi doonaan ama ku waayi doonaan aniga hadii wax laga weydiiyo waa wax gaar yaa istaayil yaa istaahil laakiin way ka ballaarantay ka guda ballaarantahay in qof lagu target gareeyo shalay waxaana qofkii wadankiisa sida foosh xun looga dhoofiyay ee ehaanada iyo sharaf darada yaan aha inaan Soomaali ahayn baa laga dhigay inaana dalka waxba kulahayn baa laga dhigay inaana soo geli karin yacan welitii inay aaminsan inaana soo geli karin sidaan ajaanib aan waa kuwa qaatay marka aad leedahay waa kuwa qaatay yaa ula jeedaa waa kuwii shalay i dhoofiyey maantana waxa qaatayna waa iyaga kuwii shalay cadowga ii dhiibay ee maamulaya kiiskayga ayaa maantana waxay qaateen oo uu kuwka ninka odayga meeshka horta in laysku qaldo maaha war dal wax walba hal kurbay hal mas'uul bay leeyahay waddankan qof baynu u dooranay qof baynu u diibnay qof baynu u igmanay taladiisa qof baan ku aaminay xeerarkiisa shacabigiisa qiyaadadiisa ummadiisa iyo qiyamka ummadda wax baan ku aaminay wax kasoo dhacana mas'uuliyadeeda asaga qaadanaysa in la khaldama yani mas'uuliyadda qofkii khalad gala yaa la xisaabtamaya yaa saxaya yaa bedelaya yaa ku kala keenaya yaa dalka maamulo yaa xuduudisa xukuma yaa sharciyadiisa askare ana markaan saa leeyahay mar walba waxay ku dhacaysaa inaga dadkan taladan u dhiibnay ku aaminay oo mas'uul ka ahaa koob ka ahaa madaxweynaha dalka waxaan maqleynaa xogo ah inaad howlka doorashada imaan doonto saacada kadib ma jirtaa haddii ay noqoto lagama maarmaan ama aan u arko inay sax tahay laga maarmaan day markaan leeyahay waa hadii alla ii qadara ama la isla qorsheeyo ilaahay qadara bay la isla qorsheeyo qorshaam kugu jirtaa waxba kama qabo inaan imaado sida waxu socdaan aan fiiriyo cillad kumihi cudur kumihi dhib kumihi ka hadli maayo soro waxaan ahaanayaa xubin sharafeed Soomaaliya oo ka qayb galay meeshii loogu dhiibo lagu doorto madaxweynaha wax xiriir ma la yeelatay ra'iisul wasaarihii hore xasan cali qeyre iyo madaxweynaha hadda xafiiska jooga
محمد عبد الله فرماجة وحلي يقولوا لي باي إيو أود ذلك هاي وحري له أن كايا مش أنا قبل هذيني وحري اللي قلنا ما دعه أركي له هذين أركي له صحافة ده ده كل نبى أركي له مركب ميل مقدير على سكوما حال مريو كيس كي وكيس وحوه العالم يبغى يسكن نقطة كيس وباري ولا نو كفل علي سيبها كيس لقطة قال له بيبها مركب أنا وحنا هاد كهرباء لان قاضي إن أنا أقول بدو عنا أن كل شيء كيس كان وكيس قرني إن أنا عدا نشيء نصيب بابلي أو سماري هرت هذا إن أنا كل شيء نو وحنا كل شيء نو وإن لي قانو وحنا كحل الله وإن لي قانو مركب إن شاء الله تعتذر على نو بدو قاندون هذا ما سنتي ما سنتي كوليست